السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعن أولاك سنداو ذا يالميل وليباء جوكتان با قضا بضا دوراركنا كما قليدون تانا وحاكم ذا مظاهرات يوا وين أوربشدا وتا أو خسارة آد أوب أنجيستا أيا كدا عي مقالة هرجيسا عاصمة الصومالي لنا مظاهرات ياشن أيا غود هي حكومة دا يحسب يدا معارض كا أو وين يا عبد الرحمن إر أو هجانكا أو هيو يدا هالكا سي خسارة آد أوب أن أو كدا شيء حوجا معارض كا يا بوليس كا أيا سكو فرساري برتمها مقالة هرجيسا عاصمة الصومالي لنا بوليس كا أيا لشغا إنا وحيا لوين أو جيستا dadka rayidka ayagoo la sheegay inay u adeegsadeen rasaasta nool iyo sunta ka ilmaysiisa dadka sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciro ayaa la sheegay halkaas inuu dhaawac weyn ka soo gaaray ayada xaaladu aad u adag tahay loona tacaalayo ciidamada booliska ayaa awood aad u badan u adeegsaday ciidamada booliska ayaa awood xad dhaaf ah u adeegsaday mudaharaadayaasha ayadoo halkaas ay ka dhacay khasaare aad u ballaaran sidoo kale xaflada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud ayaa si leefa ama stalantaalisa uga soconaysa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaday wafud heer caalami ah ka soo qayb galeen halkana ay soo muudhaafiyeen ka soo qayb galayaasha dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia dr abiy axmed oo wafdi aad u ballaaran u hoggaaminayo hase yeeshee dr abiy axmed ayaa inta badan wuxuu hor u soo kaxaystay baa la yiri siyaasiyiinta soomaalida ee deegaanka ka soo jeeda deegaanka dowlad deegaanka soomaalida waxaa ka uga ah madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar axmed shide wasiirka maaliyadda ee dalka ethiopia gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya aadan faarax iyo siyaasiyiin aad u tiro badan ayadoo odmooday halkaasi inay dhoola tus lagu sameynayo soomaalida sida ay u kala geeska afrika sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta iyo wafid heer caalami ah oo aad u tiro badan ayadoo hoolka wajiyaal badan oon horay isu soo horfadhiisan jirin ay ka dhex muuqdaan xafladuna ay u socoto si habsame socodle aad mooday si weyn in loo soo abaabulay qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 9/6/2022 magaalada hargeysa ee caasimada somaliland waxaa ka dhacaya mudaharaadyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda muuse biixi cabdi xoogaga mucaaradka ama xisbiyada ugu tugka weyn ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay qabanqaaminayeen mudaharaadyo ka dhanaha dowladda somaliland iyo xoogaga mucaaradka ayaa waxay isku mari lahayeen qaabka doorashooyinka somaliland loo qabanayo iyadoo maanta markii ugu horreysay ay xoogaga mucaaradka ay u suurta gashay in ay mudaharaadyoshaada ee mudaharaadkooda ay ka bilaabeen magaalada hargeysa oo dhowaan hay-adaha amnigu ay sheegeen ama xukuumadduba ay sheegtay inaan marnana hargeysa aan ka dhici karin mudaharaadyo si kalena loo xallin karo khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada dalka somaliland hase yeeshee maanta ayaa mar keliya qayladhaans qabsatay magaalada hargeysa iyadoo ciidamada ammaanka ee jamhuuriyadda somaliland ay si xoogah u adeegsadeen dadkii mudaharaadayaasha halkaana ay ka geysteen khasaare aad u ba'an waxaa la arkay muuqaalo ay ciidamada booliisku kula kacayeen dadkii rayidka ee mudaharaadayaasha waday oo si aad anshaxa ka fog ay ula dhaqmayeen sidoo kaleeta muuqaalo waxay kaamerooyinka qarsoon qabteen la sheegay in dad si weyn loogu jirday halkaasi waxyaalo weyn loogu geystay xataa gudoomiyihii hoggaaminaya xoogaga mudaharaadayaasha ciro ayaa la sheegay halkaasi in waxyaalo weyn loogu geystay iyadoo sunta ilmada ka ilmaysa iyo rasaas loololba loo adeegsaday dadka mudaharaadayay magaalada hargeysa ayaa maanta aad u qasnayd iyadoo halkaasi aad mooday somaliland inay wadadii cagta saartay khilaafaadka jamhuuriyadda somaliland oo ah in badan tur nabad kusoo laaloonaysay ayaad hadda mooda muuse biixi inuu carro ku daadinayo wixii 20 dhowrka sare lasoo dhisayay xaaladda somaliland aan la saadaalin karin ayadoo ay somaliland khilaafaad siyaasadeed uu ka dhexeeyay dalka soomaaliya ama sidii soomaaliya ee somaliland ay u kala go-eenba uu khilaafaad weyn dhexdo ka jira somalilandna ay waxyaalo badan tirsanayso ayaad hadda mooda somaliland inay mar kale dictator cagta saartay iyadoona maamulka muuse biixi loogu baaqay hadduuna wadada uu ku socdo una ka leex
يعني مرنده سومالا ان اساسا كو سي جيري كرين اد كاستو عدوغا سومالا لانا ان ارنتاس كفا ايدسن دونتو سومالا لانا اي غودوينا لغا سو قبن كرين اي كو دخي دونتو حكومه سومالا لان ايا وليب كو ادكيسانيسا قابكا ايادو اماريسي دورشوينكا سومالا لان ان او دعانا حسي يشي خوغا غمعاردكا ايا غبي اهان با ارنتاس كو غانسيداي ايغو شيغي غيري نولول ميدو ان اي قادان دونانا اما اي غو شقالان دونان اما غبي اهان با انو مصبيخا كادكان دولو حسي يشي غودها سومالا لان ايا دنا مركلا لغا ايلامينيا الى غوبلدا سومالا guud ahaan bay ka dhacaan mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo Muuse Bihi Cabdi waa madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale cala masarkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah uga soconaysa xarunta dhexe ee dalka waa magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyay ama hoolka ay ka dhacayso xaflada cala masarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya ka qaybgalayaasha caalamka iyo gudaha ka imanaya ee aadka u tira badan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray maanta oo kaliya madax aad u tira badan oo ka kala timid qaarada Afrika iyo caalamka intiisa kale taba ayadoo magaalada Muqdisho ay marti gelinayso kumanaan kun qof oo ah ka soo qayb galayaasha xaflada cala masarka madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho asagoo hoggaaminaya wafdi aad u ballaaran oo ka tirsan dowladdiisa iyo maamulka deegaanka Soomaalida ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa horay waxa uu soo kaxaystay baa la yiri siyaasiinta Soomaalida ee dowlad deegaanka ka soo jeeda kuwa heer federaal iyo kuwa heer deegaanba ayadoo la arkay hareeriisa inay yaacayaan dad Soomaali tira ahaan muqaalka ugu badan aan la garanayn ujeedada uu kala yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya muqaaladaasi waxa ka soo dhaxmuuqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar wasiirka maaliyadda Axmed Shide sidoo kale gudoomiye ku xigeenka xisbiga talada ayaa ama xisbiga barwaaqo ee dalka Itoobiya Aadan Faaraxa ayadoo ay siyaasiyiinta ugu tunka weyna dowlad deegaanka Soomaalida ee ka soo jeeday dalka Itoobiya sidoo kale qoray waxa ugu horeeyay oo martiqaad ka haystay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Muqdisho ugu sii sugnaa ururka OLF ee xisbiga mucaaradka ka diwaan galsan dalweynaha Itoobiya gudoomiyaha OLF ayaa maalinimadii shalay iyo wafdi aad u ballaaran uu hoggaaminayo oo goliisa dhaxa ka mid ah gaaray magaalada Muqdisho ayaa siyaasiyiin horena ay ka sii horeeyeen deegaanka Soomaaliya ayaa moodaa inuu hadda si weyn uga dhac muuqdo siyaasadda Soomaaliya ama dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u taxgelinayso ayadoo moodo inuu noqday dowlad deegaanka Soomaaliya ama siyaasiyiintiisu meel aan birta lagu dheela ama kubad ay isku laadayo iskuna jabinayo xaaladuna ay dhoolato si waaweyn ay halkaasi ay ka socdaan sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaasi soo gaaray asagoo noqonaya ka qayb galayaasha xaflada cala masarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halkaas ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Jabuuti asagoo sidoo kale la filaya madaxweynaha Jabuuti inuu maanta xariga ka jiro xarun uu horey u dhagax dhigay doorashadii hore ee Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa gaaray magaalada Muqdisho oo noqonaya ka qayb galayaasha lagu casuumay cala masarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud Uhuru Kenyatta ayaa hore ugu horeeyay wafdi aad u ballaaran uu hoggaaminayay Yuusuf Xasan oo MP-ga Kamukuji ee xaafadda Islii sidoo kale Uhuru ayaa maanta halkaasi la tagay wafdi aad u ballaaran oo Soomaaliyeen aad uga dhex muuqatay tan iyo kulanti dambe wacan salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh